bismillaahi arraxmaanraxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada h b n barnaamijkan waxaanu idinkugu haynaa sheeke xiise leh oo yaab leh oo cajiib ah waa warbixin ka soo baxday mas-uuliyiinka ka tirsan dalka ruushka oo sheegaya in uu jiro qorshe maraykanka uu ka dambeeyo oo ah kaneca sumaysan oo la doonayo in lagula dagaalamo ciidamada ruushka ee ka dagaalamaya dalka ukrayn dagaalka yukrayn iyo ruushka ee qarxay bishii february ee sanadkeena ka soo gudubnay kadib markii ruushka duullaan uo ku qaaday waddankaasi islamarkaasna uu qabsaday afar gobol ayaa u muuqanaya haatan in xeelad kasta la adeegsanayo haatan waxaa soo baxaysa war ka soo yeeraya mas-uuliyiin sarsare oo ruushka ka tirsan oo sheegaya inuu jiro qorshe la magacbaxay mashruuca isbahaysiga cayayaanka oo maraykanka uu ka dambeeyo oo la doonayo in lagaga hortago ciidamada ruushka qorshahan waxaa la sheegay inuu yahay qorshe kaneeca sumaysan la doonayo in lagula dagaalamo ciidanka ruushka arintaas waxaa ka hadlaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka ruushka waxaynu ka warqabnaa toddobaadkii hore aynu idinsoo gudbinay warbixin ku saabsan in dagaalka wadanka ukrain laga yaabo in loo adeegsado xayawaanka badda oo nibirigu uu ka mid yahay si looga hor tago maraakiibta quusta ee gujiska loo yaqaan iyo weliba in xayawaankaas loo adeegsado dhanka sirdoonka intii camaroyini qalab lagu xero iyo in weliba bambaanooyin lagu xeri karo oo lagaga hortegi karo ciidamada cadowga waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in loo isticmaalo badda madow howlgalladaasi imina sheeko kale oo xiisal ayaa soo baxaysa oo ku aadan kaneeca sumaysan oo laga yaabo inay ka qayb qaadato dagaalka ka socda waddanka yukrain irina yorovaya oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ruushka ahna madaxa guddiga difaaca ee baarlamaanka ayaa waxa ay sheegtay inay haatan saraakiishu baaritaan ku hayaan warka ku aadan inuu jiro qorshe maraykankuu ka dambeeyo oo kaneeca esumaysan lagu adeegsanayo dagaalka arrintaasna waxaa la leeyahay waa sababta waa sida ruushku ay leeyihiine loo burburiyey biyo xereenka lagu magacaabo khaqofka ee ku yaalla koonfurta waddanka ukrain taasi oo waxalaleeyahay qayb ka ah qorshaha kaneecadan lagu isticmaalayo irina waxay tirhi waxaan xusayaa inuu jiro hal mashruux oo beteganku ay wadaan oo lagu magacaabo isbahaysiga cayayaanka kaas ujeeddadiisu ay tahay in loo adeegsado faafinta fayr hidisidayaasha iyo cudursidaha cayayaanka yerovya waxay sheegtay inay haatan ku wadaan baaritaan amuurtaasi islamarkaasna ay doonayaan inay helaan xog iyo macluumaad deeraada oo ku aadan qorshahan iyo weliba habka loga gaashaaman karo iyadoo sii hadlaysay waxay tiri waxaan ka sugaynaa saraakiisha inay keenaan qorshayaal gaar ah islamarkaasna ay soo bandhigaan tallaabooyinka dheerigaha ee la qaadi lahaa ee lagu xaqiijin lahaa ammaanka ciidamaden hadalkan ayaa waxay ka sheegtay xarunta baarlamaanka ee wadanka ruushka keligeed ma ahan mas-uuliyiin kale oo ka, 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 ka tirsan dalka ruushka gaar ahaan qeybta ciidamada ayaa la qaba fikirkaasi waxaana ka mid ah igor kirilof waa madaxa ciidamada ruushka u qaabilsan barnaamijka kahortaga hubka biologiga kimikada iyo weliba shucaca ninkaas ayaa dhowaan waxa uu sheegay hadal lamida hadalka ka soo yeeray gabadhan guddiga difaac ee baarlamaanka ruushka madaxda u ah wuxuu sheegay ninkan in maraykanka uu ka dambeeyey waa si hadalka u dhigay burburintii biyo xereenka kaqofka isagoo sheegaya in qorshaha uu yahay habkii loo isticmaali lahaa kaneecadan sumaysan ee la doonayo in lagga hor tago ciidamada ruushka weegay in qorshuhu uu yahay marka biyahaasi ay ku butaacaan gobolka kharson oo dhan oo qayb ka mida a ku sugan yihiin ciidamada ruushka islamarkaasna biyuhu ay guraan in la isticmaalo kaneecadan sumaysan wuxuu leeyahay kaneecadan oo ku jirta konteynara yar yar ayaa waxaa lagu soo qaadayaa diyaaradaha yaryar ee aan dooliyah lahayn ee loo yaqaano droniska kadibna waxay ku sii deynayaan aagga ay joogaan ciidamada kadibna ciidanka ayay qaniinayaan wuxuu leeyahay kaneecadan sumaysan ayaa sida sun islamarkaasna askarto ay ka qaadayso cudurro halisa oo u ka mid yahay cudurka duumada maraykanku arrintan ma beenin kabana hadlin madaxweynaha waddanka ukrayna zeleniski inkastoo uusan si toosa uga hadlin arrintan hadana markii warkaan uu ka soo <muchas> baxay mas-uuliyinta <muchas> ruushka ayuu bartiisa twitter wuu kusoo qoray hadallo jees jes <muchas> ah ooku jeesjesayoruusa wuxuuna yiri qof kasta oo doorta jidka xumaanta naftiisu halligaya macnaha hadalkan ayey khubrada waxay u fasirteen in uu ula jeedo adinka ayaa duulaan ku soo qaaday wadanka ukrain si kasta iyo talaabo kasta iyo qorshe kastao ana madaxweyne zilenski waa uu sii hadlay wuxuuna yidhi muddo dheer ruushku wuxuu isticmaalaya brobagando si uu daaha u saaru yidhi daciifnimadiisa iyo nacasinimadiisa imikana waxaa soo baxay sibuu yidhi wax badan oo isku qasan oo aanay beenin karin qorshahan ruushka uu sheegayo in maraykanka uu ka dambeeyo ee lagu isticmaalayo kaneecada sumaysan dagaalka waddanka yukrain ayaa ku soo aadaya iyadoo yukrain ay bilowday guluf dagaal da -da -so e, oo rogalcelina oo ka dhalah ciidamada waddanka ruushka sidinu la socnana gobolka kherson wuxuu ka mid yahay afartii gobol ee ruushka u qaaday kana qabsaday ukrain bishii february markuu duulanka kusoo qaaday wadankaasi inkastoo magaalada kherson ruushka uu ka baxay horaantii sanadkan haddana wuxuu ku sugan yahay qaybo ka tirsan gobolkaasi kherson gaar ahaan inta ka dambaysa webiga dinebro halkaasi oo la heegay in <life> ciidamada ruushka a ku sugan yihiin waana meelaha ugu daran ee ruushku ay ka shaki qabaan in kanacadan sumaysan loo adeegsan doono maraykanka gaar ahaan waxda gaashaandhigeeda batigoonka arintan kama aanay hadlin ma-uuliina wadnka ruuska a waa la heegay sida warbahintaa u waramasa wadankaasi inay haatan ka baarandegayaan qorshihii lagaga gaashaaman laahawan iyo farsamadan cajiibka ee la doonayo in lagula dagaalamo ciidamadooda waxaana la sheegay n haatan laga baaraandegayo qorshayaal ay ka mid tahay in ciidanka la siiyo tallaal iyo weliba qalab kale oo difaac si looga hortago kaneecadan sumaysan ee la doonayo in ciidamada lagula dagaalamo arrimahani oo dhan waxay sidoo kale ku soo aadayaan iyadoo dagaalka ay hareer socoto brobagando iyo warar dacaayaad ah oo layska fidinayo waxaana inta badan aan la xaqiijin karin sheegashooyinka arrimahani ku aadan burburinta biyoxireenka kherson ku yaalla ayaan inta badan la ogeyn cidda ka dambeysay si rasmiga waana laisku eedeynaya ruushka waa lagu eedeynayaa ukrain baa lagu eedeynayaa haatan maraykanka ayaa lagu eedenaa waalaleeyaha marakanka ayaaba ka dambeeyeyba burburinta biy xreenkan oo runtii dhibaato aadu culus ka dhaliyey gobolka kherson kadib markii fatahada culus uu sameeyey kumaan kun oo qof ayaa guryahooda ka qaxay sidoo kale amuurtan waxay ku soo aadaysaa iyadoo mas-uuliyiinta waddanka ukrain ay sheegayaan in goobihii fatahaadda uu ka sameeyey biyoxereenkii la qarxiyey lagu arkay cudurro bakteriya oo dadka deegaankaasi ay qaadeen lamana oga arintaas waxay ka macnan tahay in kastoo dhanka ruushka loo fasiranayo arinta inay tahay kidad yukrein ay doonaysa inay ku isticmaasho kaneecadan sumaysan ee maraykanka u ka dambeeyo in lagula dagaalamo ciidanka ukrain waxaynu sugnaa waa jawaabta maraykanka ee eedan culus ee ka soo yeeraysa dalka ruushka wixii warara ee arrimahani ku soo kordha halkan telefishinka h b n ayaynu idinkaga soo gudmin doonnaa haddii aan la hydmo inta ka horaysa sidaas iyo nabadgelyo hayaay hayay hayay waa imarad luctury homes limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imarad luctury homeis limted anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoy ka carbuuno imarad luctury homes limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homs limted halku dhigga imarad luctury homes limited, -limited. waa hoygu waa muhiime hanti yeelo waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada nairobi gaar -e ahaanna xaafadda baklands سيتي باك درايف اسمها كواد وحولي هاي أدي كستا سيدا العبادة عبادة مسجد قادة دواب وقلو القف تيم أما قوبها تيرديسكا أو رغي يدوم روكلا اسمه وحا كلاو ولي يا كورنتو غارة باركن كاقواردة أو إلكترونيكا كامروين كأمانكا أي سي سي تي قولالك اسم ياشو وحيكا كوبيه هين لابا قول إيا فردي سيدا قول إيا فردي أفر قول إيا فردي أما شن قول إيا فردي قوري كستان وحا ولي هاي قولك شقالها قوريها وحانا ديسا يا شركة تركيا اسمه وحا ولي هاي مداريس جوابها الدباشة ورقي يدوم ركوا لصو كافتيريا سوبرماركت سوبر ماركت فرماسي جوابها عروت كل عياران أمبلاس أما دكتور حال ذه دق دقاه دج هب كل وهب سهلا وحنا هذا صعد برنامجك سجاشن كمال موت إيكو ايك. صدنا كبيشة سبتمبر إيه لما قعب حي هويجو ومهيمة هانتي كاسيو واح قيمة دميس كلا بر آد دون تكويب سنة يسو صدو كلا واحد جير تفرصد كلا أول عقب أو لعق بحنتو تهاي أفرصروه أو بلاد لسارة وحي فافهنو ديري واحد تكالهري تا تلفون الله إمارة لكشري هوميس لمتل حفيزك واحو كويا لا لنانا رون هيلنغام نيروبي كينيا كالهرير تلفون الله شاشدك هاقم مغضا